كسوغان غران كو حد غدبيد حد غدب كو واسيدي عندو فدان كو تفهم حد غدب با هدان ارباح حد غدب با هدان كلا تورم حد غدب با حد غدب كاس اري بخينتا انو نوغو جيره باي اهي او لوغو سو قيهو وا شرعي اد اي اد اي اد مهمو اه انغو ايدا عسكنينا وا ان لهلو شرعي عقابيد ادق او اد ادق او ان فودوين او لوغو حسابتميا ددكاس يس وانا دهي خليبان لبا سنترادا مدحدهنا وزيرادا اهم وزير كخينادا وزير دولياشا ما هيستان حد امانكودا سوقتا لكن ضل كان واحد كسقدا اي وجهاد جهاد كل جيسني و باهي هي ضد انت اما هيصدا بالبروفا اما هيسنن ميل حد دغنو اما ميل في عند دغنو شرعي كان مهم بو يا هي ضلكا لكن وحا مهم اهم دان ومهم يا هي ان ان بل اسكا وريسنو maxaa ku jira oo aan isleena hay gudigu hayno soo saxaan aragtidayda qodobka labaad oo awooda sharciiga aan lagaga hadlayo waxa ugu soo horeeya faqradiisa labaad wuxuu leeyahay arrimaha aan sharciiga lagu xusin waxa loogu noqonayaa xeerka ciqaabta waxa ila qurux badan lahayd arrimaha marka la oranayo waxa badan ba isdhexgalaya soo af Soomaaliga inuu qeexan yahay arrimo maxay ah buug novel maaha waa sharci soo arrimuhu waa in specific yihiin oo aan garanayno arrimaha laga hadlayo maxay yihiin oo loogu noqonayo xeerarka kaleeto waa in ay cad yihiin ama waa in loo sameeyo cutub lagu cadeynayo arrimahaas waxyaabaha ay yihiin qodobka afraad fal argagixiso waxa la yiri fal argagixiso hadii uusan sharcigani si kale u sheegin waxaa loo aqoonsanayaa fal kasta oo ka mid ah waxyaabaha soo socda markii loo sameeyo ujeeddo argagixisnimo awgeed dilib qof dilib qofka diintu qatl bay u taqaanaa qatliguna qisaas buu leeyahay marka maxaa laga wadaa halkaas iyadana waxay fiicnaan lahayd in definition ka loo sii kordhiyo oo markii loo sameeyo ujeeddo argagixisnimo marka sidee baan ku garanaynaa in ujeeddo argagixisnimo ahay hadii qof aan doona intay albaabkaas uu ka soo galo uu qof kamida naga mida madaxa ka toogto ma fal argagixisnimo soo halkaasna waa in yara divine time is leeyahay oo laga saaro waxyaabaha isu eg isla qodobka afaraad koobnaad waxay leedahay ku xad gudbid qof ku sugan garoon ku xad gudbid xad gudubku waa sidee aan dhuuf hadaan ku tufo xad gudub baa hadaan arbaaxan xad gudub baa hadaan kala tuuro xad gudub baa xad gudubkaas eray bixinta inuu noogu jiro bay ahay oo lagu soo qeexo waxaan maleynayaa inuu cutubka saddexaad yahay eray bixinta eray bixinada in lagu daray ahay xad gudub horta muxuu yahay maxaa xad gudub noqonaya qodobka 13aad faafinta been abuur ku saabsan fal argagixisnimo dastuurkeena meel gaarka ah qodobkiisa 18aad wuxuu ka hadlayaa xurriyadda fikirka iyo ra'yiga qofka Soomaaliga ah halkana waxa ku qoran waxaa lagu ciqaabayaa xabsi aan ka yareyn 1 sano kana badnayn 3 sano ama waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan $10,000 ilaa iyo $15,000 Mareykanka ah halkaas ma cadda qofka wariyaha ah specifically ma qofka wariyaha baa laga hadlayaa maxaa laga wadaa faafinta been abuurka ku saabsan falka argagixisnimo ma qofka wariyaha baa qofka laga hadlayo mise waa qofka shacabka ah iska caadiga ah yaan la hadlaynaa halkaan iyadana waa in ama bracket loo furo ama eray bixinta lagu daro ama yaa waay dadkan faafinta been abuurka sameynaya exactly yaa soo hoosgalaya wariyaashu soo hoosgalayaan wariyaha mararka qaarkood saxaafadda marka lagu sharxayo saxaafaddu waa tacbiir aan xurriyadda ra'yi ma qofku inuu ra'yigiisa sheego weeye isaga oo ku salaynaya xaqiiq jirta mararka qaarkoodna xaqiiqdiiba iska ka dhexgalaysa haddii ay xaqiiqa iska ka dhexgasho ma waxa laygu xukumayaa qodobkan baa laga qaadayaa iyadana waa arrin mudan in la isweydiiyo annaga oo ilaalinayna xuquuqda dastuurkeena iyo xuquuqda bani aadamka oo caalamiga ah annagoo eegayna qodobka 16aad qodobka 17aad xadgudubkaasi qodob uusan ku jirin male meel walba sharcigan xadgudub baa ku soo noqnoqonaya mana cadda xadgudubkaasi waxa uu yahay meelo badan buu ku jiraa xadgudubku marka in eray bixinta lagu daro waa muhiim waxaan tagaynaa cutubka 5aad awoodda dacwad qaadista maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa yeelanaya awoodda qaadista dacwadaha ka dhasha dambiyada argagixisada ee sharcigani caddaynayo
sida aan ognahay markii la qeexo waxa ay tahay maxkamadda ciidamada qalabka sida waa maxkamad askariya maxkamad askariya waxay la xisaabtantaa askarta kolay dad badan oo sharciga waxa ka soo shaqeeyay askar ah oo generaalla ah oo waxa weeye waana noo joogan waana noo fadhiyaan I hope in ay commentiyadooda soo gelin doonaan qodobkaas noona sharxi doonaan waan akhriyay waxaan akhriyay maraykanka oo kaleeto irhaabka waxaa la taxakumaa maxkamad askariya laakiin dood badan baa ka dhalatay between mataqaanaa republicanska and democratska aad ay isugu qabteen arrintaasi ra'yi caamkana aad buu u diiday dood xoog leh baana runtii ka taagan wadamo kalena way jiraan oo aan qaatay maxkamadda madaniga inay dadku aadaan because qofku ilaa la cadeeyo inuu dembiile yahay dee dembiile automatically ma noqon karo horta bal maxkamad askariya soo maro teeda kaleeto waxaan u malaynayaa maxkamaddeenaan askariga in aan racfaan laga qaadan karin I think maxkamadda askariga so haddii aan laga qaadan karin sida wadamada qaar ay tahay inaan laga qaadan karin wadamada qaar waxaa ku qoran lagama qaadan karo laakiin kenya waan waayey marka maxkamadda madaniga ah qofku inuu maro waa dood very valid ah oo aan maxkamadda qalabka sida lala aadin because mala ahba qof maxaa la dhahay askari ah waxay aniga ila tahay waaba la ammaanay oo sharaf baa loo sameeyey inuu maxkamadda askariga tago because maxkamadda askariga waxaa taga dadka dalkan difaacayay ee dhuugooda u horay way khaldami karaan oo ibni aadan walba khaldami karaa maxkamadda askariga waxaan u samaysanay inaan kula xisaabtanno dadkeenna askarta oo khaldamay xadgudbay maaha inaan dad argagixisa oo dhiigga shacabkan ay dadkan daadinayay inaan maxkamadda maxaa la dhahaa ku xusno askariga ah oo generaalada la horgeeyo oo la mariyo xeer ciqaabeedka askartu ay marto marka barakallahu fiikum aad u mahadsantihiin.